wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday in deegaanka ka tirsan Soomaaliland uu ka jiro cudurka shubanbiyoodka iyo oofwareenka oo sababay in ay dad u dhintaan. Wagaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Star TV ayaa faahfaahin ka bixiyey tirakoobka guud ee ay wasaaradda caafimaadka soo gaaray dadka uu ku dhacay cudurka shubanbiyoodka. Wagaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya, sida ogtahay waxaa lagu jiraa waqti aan abaaro badan muddo ka jiraan, abaaraha badanna waxaa ka dhasha xanuuno kala duwan oo ugu horeeyaan shubanka iyo maxaa la yidhaahdaa oofwareenka iyo waxyaabaha kale sida nafaqadarradu keento. Way jiraan waddanka waxaa ka jira shuban meelo badan oo kala duwan, bariga iyo galbeedkaba. Wasaaraduna way la socotaa daily, maalin kasta waxaa la soo saaraa riboodka subaxlaha oo 8 subaxnimo wasaaraddu wax haysato. meelahan ay joogaan dadku iminka loo hayaamay u dhexeeya oo jaale ilaa dila shuban badan kama dhicin. Maxaa la yidhaahdaa buurman inan baa ku dhintay maa dhigo jaamacadda dhigtaa oo haysto oo keligii qorta maxaa la yidhaahdaa cidoogeyn. Markaas waxay ku xidhan tahay tirada waqtigaad ka soo bilowdo. Tirada haddaan maanta ku sheego ama aad bilii weydiiso amaad sanada weydiiso, tiradu marna way ka sii yaraataa, marna way ka sabata, waa dhul kala duwan. Qofka iminka saacadan ku shuban hayo dee aanu maan ogeyn saacad ka hor, marka kuma sheegi karo kara iminka intaasoo qofba saacadan shuban hayo kuma lihi. Laakiin riboodka naloo soo diraa maalintii waxa weeyaan ugu badnaan 10 qof ilaa iyo 13 markay ugu badnayd oo isugu helay jira shubanada oo kala duwan, shuban biyood ama shuban dhiiga oo ah disentriga. Marka wax faraha ka baxay maaha, sida dadka qaar u yeelay wax faraha ka baxay maaha oo wax la kontrool karo oo wax xakamayntiisa lagu jiro. Dadweynaha reer Soomaaliya oo dhan waxaan uga digayaa inay marka ay arkaan qof shuban hayo ay waxyaalaha lagala tacaalo, aanay markiiba gacanta la gelin. Shuban biyoodku qofka markuu biyo shubo ayay biyuhu ka yimaada. Waxaa maxaa leedahay oo waxay isu bedelayaan, marna qofku dhiig buu ka imanaya, marna biyaha ka imanaya. Dabadna sida af Soomaaliga u qiray ayuu shuban biyaha iyo shuban dhiigga ka yimaada. Gesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka mar uu ka hadlayay dhinaca nadaafadda iyo fayadhowrka, waxa ah uu mas-uuliyiinta dowladda hoose u soo jeediyey in ay ka shaqeeyaan nadaafadda xoolaha baqtiga ah ee wadooyinka yaalana ay ka ururiyaan si aanay cudurradu u sii fidin. Waxaana uu yidhi cudurrada waxaa kaloo sii fidinaya waxyaalaha xoolaha baqtiga ee ku badan wadooyinka oo magaalo kasta dhexdeeda iyo hareereedaba yaala. Waxaan ka codsanayaa dowladda hoose inay xil weyn iska saaraan iyada waajibaadkoodi tahay inay xoolaha baqtiga ka ururiyaan wadooyinka iyo magaalada dhexdeeda. Maxamed Xuseen, Jaamac Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Hargeysa.